xildhibaan maxamed addu xasan oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta mar uu wareysi siinayay telefishinka caalamiga star tv waxa uu ka hadlay doorashooyinka koonfur galbeed ku soo fooda iyo oddada isku xirta magaalada baydhabo iyo caasimadda soomaaliya ee muqdisho xildhibaanka ayaa mar uu ka hadlayay doorashada koonfur galbeed soomaaliya waxa hadalladiisii ka mid ahaa waajibaad adaga saaran xil ulusa saaran ma in diyaar garowaha ahayn doorashada hata fuudaha layaad si leen doorada lahay madaxweynaha koonfur galbeed dadweynaha mise bulsho weynta reer koonfur galbeed ka abtirsadaas waa doorashadaas doorasho hor ow doorasho oo election sida idinka talagalay in dhiida la fadaaw wal laahaw musuqmaasuq laahaw ma ogolaada doon ma inka baaqana haddii in dadka madaxnimada fadaa ha ku qeyb galan fadaaya nabadgelyadii iyo may leedahay waxyaabaha iyo mbaahnin wal ballan qaada hasharaha kor muwaadin kastoo dalka koonfur galbeed may hor ogaa inuusa hantarta ha dhowaayo baarlamaanka waa dadka geedka saaramu waajibaadka koonfur galbeed xildhibaan maxamed cabdi xasan ayaa mar uu ka hadlayay dhinaca kale wadada isku xirta magaalada baydhabo ee caasimada ku meel gaar kuwa koonfur galbeed iyo magaalada muqdishona waxa uu yiri runtii guriga saaday bogsanta daalka caqabada badana ku jara wadadaas ama doodie amase u hadalshe ama qayladhaanshe haddii ata dowladda federaalka haddii ata tan koonfur galbeed haddii ata amason may un ideeg mase waran geysin qayladhaankaasi ma jara muddadii hatanka dambeyti shirqudhii magaalada baydhabo madaxweynaha koonfur galbeed iyo madaxa amason waan ka ciidamada haysada beli hata laha dhaafay go-aanka iyo isadeereg may kumid hayeen inay jidmin si inka dhaqsa badan la fur ma nafteedaan un oo injarna seminaar nairobi isabeli hata hataa dhaafani le aakhirsha mee labaatan isyeedii mana seminaarkaas ka jarmi may ninkooy laanka leehaw madaxa amason anka ka saray soomaali shirka usii haninhiri su-aalo un weydiina may kumid haytay wadan un dheer oo muqdisho baydhabo iska higaas oo shaakule ka dhibaatayo maadaama amasonta isin hata ufuudda mas-uulsha adaga saarayn wala ada oo qobadu aytay ma ata weydiin kidibaabay madaxweynaha taas kula hadal waana bilaha taata fuuddahani gebagabada jikaasi inay la furo iyo haka go-aansan xasan cali daawud xasan shalare star tv magaalada baydhabo